ee meel lagu nasto ayay dawladdii hoose iyo samaysay guri lagu nasto iyo sameeyey. gurigayga meel wanaagsan buu marayaa. 11 maalmood bay gacanta inamadu ku hayeen, waxaana 11 maalmood ku kacayna ninaba isma odhanayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. 11-kaaba roobkana in heshaba waana helayay. Gurigii waa laga dhisay, waa dhan yahay gurigii. Maantuu sidii dhan yahayo maalintaan odaga isaragnayo maanta, dee farag weyn baa u dhexeeya. Yaa marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Adeer alxamdulillah, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Ilaahay wax loogu mahadiyo ayaan maanta ka taagnahay. Intaasoo dowladood baa igu soo maray, ma sheegi karaya imaka. Oo dee aan yar daalay, waana dee yaa carabkaygii iyo hadalkaygii iyo su-aashaydiiba imaga yar ma garanaysaa. Haddana intaasoo dowlad macaal ingiriiskiina ha ahaatee, intaasoo dowladood baa igu soo maray. Dee meel lagu nasto ayay dowladdii hoose iyo samaysay guri lagu nasto iyo sameeyey. Yaa haddaan caawa sidaa dunyada kaga tagana, dee magac baan kala tegayaa iyo muunaan kala tegayaa. Idinkana waxaan idin ilaabayo aakhirada iyo adduunyada toona. Adeeru maaha dowladda hoose adaatiin, dhammaanteedbana way salaamantahay dowladdu. Dareenkaygu maanta ayuu ka sii cajaayib badan yahay dareenkaygu. Maalintaa dee laba nin oo isa salaamay ayuun baanu ahay. Maantana dee waxaana dhex yaalla mashaariicdaasaana dhex taalla. Dalka iyo dadkaba dee wax u taraysa anfacaysa ayaa maantana dhex taalla. Marka adeer waxa weeye, dee hadal idinku badin maaye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad u dadaasheen, aad iyo aad baa u dadaasheen. Inta nin dadaali lahaa baa dadaasheen. Waxaan ahay injineerka gacanta ku haya dhismahan ay dowladda hoose u dhisayso, Maxamed Xaashi Qowdhen. Dhismahan horta cabirkiisa wuxuu ku fadhiyaa 29 mitir, wuxuu ka kooban yahay 4 qol oo hurdo, 2 suuli iyo gijo. Dhismahan wuxuu ku jiraa iminka xaaladii finishinka ee gabagabada ahayd. Insha allah saan rajeynayna 15-ka cisho ee soo socda ayaan rajeynaynaa inaan ku wareejino dowladda hoose, halkaas iyaduna ay ku wareejin doonto mulkiilihii guriga dhisay. Xaalada guud ee dhismuhu waa saas. Waa dhismo waxaa loo dhisayaa dhismayaasha casriga ee iminka walow dhulkiisa uu koobna, haddana waxaa looga dhisayaa dhismayaasha casrigaha. Materiaalkii iyo alaabtii ugu quruxda badnaana waa loo gelinayaa, albaabadii ugu wanaagsanaa, marmarkii ugu wanaagsanaa. Marka waxba lagama hakrin. Siduu yiri maayirka ugu dhisa, uu yiri guriga ugu wanaagsan ee xaafadda ka dhisan aynu arkayno, iminka uguna quruxda badan. Ayaan rajeynaynaa insha allah in gurigiisu uu noqdo